رئيس الوزراء هذا الكيث يوم الدكتور أبي أحمد علي يا وحو شعين وهذا هذا الدنك تلفون كاكولي يشيه قامي يال كاتر سنغارة أفريكا ورال قفا بي برتيسة تويتر يوكو شعي إن سيدو إن ولها الضي عبد الله حمودك رئيس الوزراء هذا الكيث السوداني يمدع وينيا شدر لك جبوتي كينيا سودان توقو فريد وحانو سكرا عني إن أنو سيابا بلانو قتش وابنو أقبضها صويف بحيا ayuu yiri isagoo aan sharaxaad dheeraa bixin. Wasiirka koowaad ee Addis Ababa ayaa raaciyay hadafyadan isdhexgalka ee gobolka oo ma baahnayn la carqaladeeyo haddii aynu ku hoggaansanno oo aynu wada hogaamin danaha wada jirka ah. wadahadalka taleefanka ee hogaamiyeyaasha ee ku soo aadaya xilli dunida ay la kala kufisa xakamaynta caabuqa coronavirus ee dunida ku fidaya wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD ayaa waxay ka ciyaari karaan kaalin hogaamineed oo muhiim ah si loo xakameeyo faafitaanka caabuqa coronavirus ee amaba loo yaqaano COVID-19 iyo si wax ku ool ah looga qabto caqabadaha dhaqaale ee fayraskani uu soo rogi karo ayuu ku yiri hadalkiisa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Soomaaliya ayaa wax laga helay laba kiis oo caabuqa coronavirus halka Ethiopia ay ka badan tahay 10. Toddobaadkan iyo waxay qaaladdu bidoomaysaa deeq wax ka taraysa la dagaalanka cudurka oo ka timid dalka China taasoo uu lahaa hogamiyaha ama maamulaha shirkadda online-ka ee Alibaba Jack Ma oo Maxamed Soomaali Television Galamiga Star TV.